بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. سحبتي اذا قال لك عن يوتيوب شانل كيف سبيتش يقفل بفيديو وانا قالوا لما انت نقول قريت لكم ولا لي قال لك ان شاء الله واحد يكون سوى وين اسم رايك هذا اليوتيوب شانل دار الفيسبوك بيج انت اصحابي اللي سوى حتى انا اقعد صب اقعد صب يوتيوب شانل كان فيسبوك بيج المغالد ان يولي برامشد ولا شيء ده مرال كي سوماليات حديت امريكا كوريس انا برانيس وانا اركيس وبرامشد انا اركيس وداونيس وحكا عسني ان تشانل سبسكرايب جرايس تو كان بالك فرتو على سلام تن الاجمر وامريكا كوريس انا اركيس وانا برانيس وغانيس ان جيرنو امريكا نوغ شرف ان شاء الله دي لان تشانل كان امام سبسكرايب جريد سحبت انا كمان نقو سي سلام دول لي وحن كعسنا فيديو سكن سي شير كريسال كريسال كم انت نير بتن دي سمح تلا مت سؤال من حتى سؤال دي قبتان ان شاء الله دي لان محل سوداي تورن كجواب سؤال النبي ذن الكريم الا سحبتي دا ياد بكمل نقو طيب وسحبتي ياد كمل تاي حدد فيديو انكو انكتو فيسبوك بليز يوتيوب شانل كان امام وايو فيديو سكوردن and facebook page so ma digna like videos garden youtube channel kan so digna youtube channel ka ayaa wax loo yahay main and target kan ama main channel kan ama main platform kan waxa way wa youtube ka marka insha Allah hadii la nu soo booqo aad iyo aad u mahadsan tahay. Okay, maanta video ayaa midii wada sadex santihiin gabdhaha Soomaaliyeed ma dhigi karo laakiin waxaan leenahay in kamida qaab kamida qaar kamida gabdhaha Soomaaliyeed waayadan waxa u taalay tacsi ayaa u taalay ma fahanteen gabar kasta waxay ka weynaysaa TikTok mid waxay ka weynaysaa Facebook meel Instagram meel isan gabar Soomaaliyeed ka weynayn yaas loo weynaa mid qana gaala oo macnaheedu waxa la hayaa waddanka Mareykanka lagu xukumeeyo lagu xukumeeyo 24 sano lagu xukumeeyo marka ninkaas information kiisana waxba nin kale wadaagaya iyo haddii wuxuu ku sugan yahay dad badan oo soo qoraayeen arkay in walisida ninkaad oo inaysan dad macnaheedu waxa la hayaa isku dayaa inay hadana influence kala sameeyo oo barnaamij kala keenaan marka aan isla aragno horta in dadka ay sidii ugu falceliyeen gabdhaha dawa hoge ka gade liye tadi phale she atay ko tapaisi ha oin ha oin ha oin ha mo ha oin ha oin ha oin asagi dib ku soo gaaraba ayaga ka oohin badan ba wax laga yaabaa ayaga inay oohin daan dheer duufii noo xisku da qaar arkay walaa noocaas aad gabadhaan oo kale waa iska normal haddii aan oo inaa habeen doosa laakiin qaar duufka isku dara arkay iyo linta oo ka dhanaan sanad qaar waxa laga yaabaa inay iska jilayaan oo fuse iyo macnaheedu waxa la dadkooda ku soo jiidanayaan in qaarna macnaheedu waxa laga yaabaa inay dareen dhab ah ka tahay oo ninka rabaan oo ay ka helayaan oo ay doonayaan oo ay rabaan inay dhibta dhanka fugeeyaan qof dib ku dhacdo ma ahan kano qof dib ku dhacdo oo ay si dhab ah ugu weynayaan ayaa laga yaabaa ma fahmin laakiin mid aan ii sheegi lahaa wararta oo yina aam iyo haddoo dhib ku gaaray iyo markaa leedahay ninkaana inta dhib ku geystay moogta reer dhan oo iska socdo oo macnaa maxaa lahay jawgooda degan ku jira oo iska safraayo dhexda ka geliyay gaari oo boqol ku wado boqol uu ku wadaa lin sida reboodka lagu soo saaray markaasoo gabar iyo hooyadeed gabar yaroo 21 bilood jirta iyo hooyadeedo 24 jir oo fanay oo sabab u noqday inay adduunka ka rawaxaan markaas waxaa leedahay hooyadeedii aabeheeda hooyadii iyo gabadh yaraadu dilaacay asagu waa iska nool yahay hadda wuxuu ka soo baxayaa 15 sano hadda kadib inuu xabsi oo dhammaystaa laga yaabaa waayo waqtiga wuxuu iska yahay xabsiga adduunyada dhan ayaa waxay ka siman tahay qofku markuu 24 saacadood ku jiro waxa waxay ka dhigan tahay maalin iyo baro ku jira ma fahmi marka 21 hadii ay 24 lagu xukumay waa meelaha 15 sano haddoo ka soo boodayaa laakiin qofkan xabsi Mareykanka mid kale waxa la leeyahay wax la yiraahdo parole wax la yiraahdo oo waa laga soo qofki lacag laga dhiibayaa wuu iska shaqeysanayaa dowladdan lacag uu bay gareynayaa oo lacag uu siinayaa dowladda marka waxa laga yaabaa inuu 5 sano hadda kadib uu ku jiro marka adiga intaadana ninkan oo xabsi yar la geliyaad uu weynin caawa dadku la taasuna taasi ayaa bragta ku xigta aragnayso gabadhaan oo kale asagabooba ka dhib badan tahay asageeba ka dhib badan tahay oo macnaha maxallaha ay ka rafaad badan tahay meesha waxay kusoo qoratay 2021 ilaa 2024 no it's not
معناها وقتك وكجابين هاي وقتك أذي وجابين وحبلقي عبا 20-35 ميلاس الوقت صباح اللي انت أنا دقاليسة هو لك على حري معال انت قف قرابة تكو معال انت معناها محلة اي واحد كل مروجا اي كوسو سيادان معال انت معناها محلة حمانتا سميني سي او سمي جرتو انا صح سوستو نين كانوا دويني سي مركز واحد صور نور صح سوستو هذا إن شاء الله هديلا ندم ويدون طاي حاسك قصار الله كعف يا بايز عقوا عدد كولا ninka waxa waa ninkii tartanka ay ku wada jireen ninkan asaga sharci darradii uu sameeyay waayo race-ka ay sameeynaayeen ama tartanka waxay sameeynaayeen horta tartan dhanka gaarida ay sameeynaayeen wada highway oo loogu talagalay inay ku sameeyaan mifaante marka ninkan ninkii la sameeynaay waaye laakiin kani waxa waa ninkii gaariga dadka ku dhuftay kanina macnaheedu waxa la inuu sharci darro waxa uu sameeyay ayaa asaga lix sano loogu xukumay laakiin asagu gaarigiisa kuma uusan dhicin dadka dhintay marka asay lix sano lagu xukumay saddex sano meel asbuu والله waa sax adiga maxaa kaaga 15 maxaa kaaga adiga maxaa adiga hooshaada ka dhiga qofkan haduu oo dambiyo galay oo loo inaa dambiyada ma loo idii adigu oo ilaah subhanahu wa ta'ala ku abuuro ku idii toona mee kham muslimiin ehera rafaa bi habsiir ku jira mareekanka mid ka hooyo ii cunigeed dhan uga dilay cungayna la kibriisa cunto loo siinaa inuu kibre baawur kalaamu kul orday waligaa oo walaal macaaneen wakara ee lugu moogeen inay ooydaayada waxa way waa ku adkeenaysa dadada dadu dilaysay lugu ooynaay leed qurux badan yahay daa su'aal loo lahaa ooni dadka qurux badan haday dadka dilan ah taa iska caafiyaan miya ajaab shii qow yaa ha ooni kulaha inda meelay qurxanaada qalbiga ugu wanaagsan aso jajaa